assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo gratiifi qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Roble oo shaaciyey in dowladda federaalku ay bandow ku soo rogtay magaalada Muqdisho si loo sugo amniga madaxweyneyaasha ra-iisul wasaarayaasha iyo wufuudda kale ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud damaca madaxweyne biixi ee sii joogitaanka kursiga ugu sarreeya somalilan ee madaxtinimada oo laga cabsi qabo in uu halis geliyo jiritaanka somalilan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo taageerayaashiisa oo xildhibaanada nabad iyo nolol ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ku qalqaalinaya in ay diidaan qorshe kasta oo dowladda madaxweyne xasan sheekh ay horgeyso baarlamaanka tallaabooyinkaasi oo ay ugu horeyso magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ee laga sugayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo magacaabis cusub sameeyey iyo waalidiinta dhalay dhallinyaradii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea oo agaasimaha cusub ee hay-adda nidaamaha salaad ka dalbaday inuu warbixin ka siiyo halka ay ku dambeeyeen caruurtooda isla markaana si degdeg ah dalka loogu soo celiyo inta nool iyaga oo ka murugsan xaaladda ay ubadkoodu ku sugan yihiin qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gratiif iyo u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran isoo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratiif oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkaan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka ku bilaabo sida hordhaca warkeenaan idin kugu sheegayba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay bandow ku soo rogtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya si loo sugo amniga madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo khamiista ka dhacaysa caasimadda waddanka ee muqdisho gaar ahaan teendhada afisiyooni ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa shacabka muqdisho ka codsaday inay u dulqaataan xirnaanshiyaha jidadka caasimadda inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maadaama ay dalka ay yimaadeen madax iyo wafuud heer sare ah oo ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble in shacabka soomaaliyeed oo uu kaga mahadcelinayo sida ay ula shaqeeyeen qaabkii ay u garab taagnaayeen xukuumaddiisa iyo sida ay mar walba ugu soo ducaynayeen inuu ka soo dhalaalo mas-uuliyaddii doorashada ee guusha ku soo idlaatay inuu mar kale ka dalbanayo inay dulqaataan saacadaha soo socda si loo sugo amniga madaxda dalalka gobolka ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuwaas oo ay ugu horeeyaan madaxda Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo wadamada kale oo ay ku jiraan kuwa carbeedda kuwaasi oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaare roble ayaa sheegay in laga bilaabo 10-ka habeenimo ama 4 saac xilliga muqdisho ay xiran yihiin jidadka magaalada muqdisho si loo xaqiijiyo ammaanka iyadoo ay jidadku xirnaan doonaan ilaa 5-ta galabnimo ama 12-ka galabnimo ee maalinka khamiista oo ah xilliga la filayo inay soo ilaato xafladda caleemasaarka wixii intaa ka dambeeyana la isku diyaarin doono sagootinta wufuudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha ayaa faray taliska ciidanka booliiska inay diyaariyaan gaadiidka goobaha caafimaadka lagu geeyo dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee degdega ah inta ay jidadku xiran yihiin wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in loo dhimriyo dadka xanuunsan iyo kuwa tabar tayar inta lagu jiro xaaladda amni sugidda ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ee ka dhacaysa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya maalinka khamiista wuxuu sheegay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble in uu ka doonayo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sugidda amniga iyo xaqiijinta ammaanka caasimadda oo martigelinaysa madaxweyneyaasha dalalka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka berri oo khamiisa gelinka hore ayaa la filayaa inay gaaraan muqdisho madaxweynaha kenya uhuru kenyatta kan jabuuti ismaaciil cumar geele ra-iisul wasaaraha etoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo la filayo inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana sidoo kale la rajaynayaa in wafuud intaasi ka badan oo ay ku jiraan madaxda dalal kala duwan oo soomaaliya xiriir la leh inay yimaadaan caasimadda waxaana goobaha wafuudda laga sugayo ka mid a waddanka turkiga oo la filayo in ay mas-uuliyiintoodu ka soo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ka dhacaysa teendhada afisiyooni maalinka khamiista
kol hore ayaa qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir la geeyay ciidanka booliiska nabad sugidda iyo militariga oo loogu talagalay inay jidadka xiraan afarta habeenimo ee xilliga Muqdisho habeenimada ay qamistu soo galayso si loo xaqiijiyo amaanka caasimadda iyada oo la sheegay in bandowga caasimadda lagu soo rogayo uu saameyn doono isusocodka gaadiidka iyo dadweynaha xitaa goobaha qaar waxaana qamista la ogolaan doonin isusocodka gaadiidka oo hakad la gelin doono si ammaanka loo xaqiijiyo talaabadan ayaa noqonaysa tii labaad ee Muqdisho ka dhacda muddo kooban gudaheed iyadoo la xasuusto in sidaan oo kale jidadka magaalada Muqdisho loo xiray maalinkii 15 May ee ay dhacaysay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo caasimadda Bandow lagu soo rogay iyadoo oo mar kale ay Muqdisho galayso Bandow saameyn doona dadka caasimadda ku nool oo maalinka Khamiista ee xafladda caleemasaarka ay Muqdisho marti gelinayso si gaar ah u socon doona maadaama aan la ogolaan doonin isugsocodka gaadiidka dadweynaha gaadiidleyda magaalada Muqdisho ayuu si gaar ah u saameyn doonaa bandowgan maadaama caasimadda gaadiidka isaga kala goosha ah ee dadweynaha daabula uu si gaar ah bandowgan u saameyn doono inkastoo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sheegay in bandowgu uu yahay mid ku yimid duruuf dhinaca amniga ah muwaadiniintana looga baahan yahay inay u dulqaataan meeqaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo martigelinta madaxda caalamiga ah ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud damaca madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ee si joogitaanka kursiga ah ayaa laga cabsi qabaa in uu qatar geliyo jiritaanka Soomaaliland tan iyo intii uu xilka madaxtinimada ee Soomaaliland la wareegay mudane Muuse Biix Cabdi waxaa saaxada siyaasadda ee Soomaaliland ku soo noqnoqonayay hadallo iyo weero isugu jiray cunfi kala fogeynayay bulshada iyo qaar kale oo midi midi ku taaga kuwaasi oo iyaguna wiiqay ama dumiyay rajada iyo yididiiladii bulshada reer Soomaaliland ku taamayeen muddada 31 sano ah ee ay ka go'an yihiin Soomaaliya inteeda kale islamarkaana ay isku arkayaan wadan gooni isu taagay oo madax banaan weerahaasi xanafta iyo xajiinta badan ee ka soo yeeray mas'uuliyiinta xukuumadda intii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxaa ka mid ah hadalkii u dhignaa foolxumadii qarniga ee ka soo yeeray taliyaha ciidanka Soomaaliland General Nuux Ismaaciil Tani kaasi oo sida laga wada dharagsan yahay uu ku durayay bulshada baaxadda weyn ee ku dhaqan gobolada bari ee Soomaaliland kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa joogitaankoodu hagardaamo ku yahay Soomaaliland isla markaana hunguri un ku haysta Soomaaliland oo aanay ka go'nayn ka qaybgalka dowlad dhiska iyo nabadgelyada Soomaaliland waxaa kaloo ku xigay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliland tabagale kaasi oo isaguna weerar ku qaaday mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland oo laga soo doorto gobolka Awdalka dimarkii sida uu sheegay xildhibaan Abiib uu taliyuhu isugu daray hadalla isugu jiray aflagaado hanjabaad iyo shaki gelinta in uu yahay muwaadin reer Soomaaliland wasiir kaayn ayaa dhawaan si bareer ah xuskii 20 jirka xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye waxa uu xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ugu tilmaamay kuwa u janjeera dhinaca Soomaali weyn oo ka shidaal qaata Muqdisho isla markaana Soomaaliland u jooga inay wiiqaan gooni isu taageeda isla markaana ay kala dhantaalaan qadiyada ay Soomaaliland kaga go'ayso Soomaaliya inteeda kale aflagaadooyinkan oo u muuqda kuwa aan loo meel dayin ee ka soo yeeray mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biix ee isugu jira taliyaasha ciidanka iyo sidoo kale wasiirada ayaa ah kuwa shacbiga Soomaaliland ama ka ku abuuray isla markaana sii kale irdheeyay bulshada reer Soomaaliland ee kala qaybsanaanta iyo caburinta wajahaysa isla markaana ka ashtakoonaysa xilhaynta madaxweyne Muuse Biix Cabdi inkastoo waqtiga madaxweynuhu uu dhammaad yahay hadallada xanafta leh ee ka soo yeeraya mas'uuliyiinta xukuumadda ayaa loo arkayaa kuwo dadka reer Soomaaliland sii kala irdheynaya isla markaana ka dhigaya kuwo ku kala abtirsada qabaailkooda oo ku kala taga jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliland haddii aan laga gaarin sida la aaminsan yahay mucaaradku waxay ku doodayaan in Soomaaliland ay u baahan tahay markaana badbaado iyo in laga gaaro isla markaana la daba qabto jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliland oo ay sheegeen in uu god mugdiyo ku sii ridayo madaxweyne Muuse Biix Cabdi oo ilaashanaya mustaqbalkiisa xilhaynta
madaxweyne biixi ayaa aaminsan in isagu uu yahay ninka keliya ee u soo halgamay jiritaanka dowladnimo ee somalilan isagoo inta kale ee ka aragtida duwanna u arkaya kuwo aan wax ku lahayn dowladnimada somalilan oo uu isagu ka xigo dalka sida ay mucaaradku sheegeen arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid aan la qaadan karin marka laga soo tago isku haynta labada dhinac ee arrimaha doorashooyinka qodobka sida weyn la isugu haya somalilan ee la kala sheegto ayaa ah halgankii loo soo galay qadiyadda goonaysutaagga ee somalilan iyo ururkii s n m ee kaalinta weyn ku lahaa in somalilan ay isku xorayso nidaamkii militari ee soomaaliya islamarkaasina ay noqoto mid gooni u taagan muddo 31 sano ah oo hiigsanaysa inay noqoto dal madax bannaan muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan iyo saaxiibadii waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa iyagu soo galay halgankii s n m islamarkaasina somalilan u horseeday xornimada ay maanta ku naaloonayso sida ay hadalka u dhigeen kuwa kale ee kasoo horjeedaahina ay yihiin kuwo aan wax ku darsan halgankii goonaysutaagga somalilan oo mudan in laga ilaaliyo xukunka somalilan arrintan ayaa ah mid keentay in ay labada dhinac sii kale irdhoobaan oo ay mucaaradku si gaara u beegsadaan xukuumadda madaxweyne biixi diidmada xukuumadda ee dibadbaxyada iyo caburinta dadka ka aragtida duwan ayaa loo arkayaa iyagana tallaabooyin qar iska tuurnimo ah oo xukuumaddu ay ku doonayso in ay ku sii kala dhantaasho jiritaanka dowladnimo ee somalilan iyo xasiloonida ay sannadaha badan ku naaloonaysay muuse biixi cabdi waxa uu sidoo kale hadda u ololeynayaa muddo kororsi loo sameeyo xukuumaddiisa iyada oo lagu marmarsiyoonayo inaanay doorashada madaxtooyada somalilan ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyo ah 13 November ee dabayaaqada sanadkan islamarkaana loo baahan doono wakhti dheeri ah iyo muddo kororsi si uu isagu xukunka u sii joogo waxaana damaca kursi isku dhejinta ee madaxweyne biixi ay mucaaradku sheegeen in uu khatar ku yahay jiritaanka mustaqbalka somalilan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda ah ayaa bilaabay loolan culus oo ku wajahan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya si ay ugu qalqaaliyaan xubnaha iyaga taageersan in ay diidmo cad kala hor yimaadaan dowladda cusub ee soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud walow farmaajo markii uu xafiiska banneeyey uu ku sagootiyey hadallo u muuqday kuwa laabqaboojin ah oo uu taageerayaashiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ah ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda cusub oo ay fursad siiyaan haddana markii uu farmaajo xafiiska banneeyey maalmo kadib waxa uu furay dabaylo siyaasadeed oo u muuqda kuwa lagu hor istaagayo waxqabadka dowladda cusub iyo dadaalada uu xasan sheekh ku doonayo in dalka looga samata bixiyo marxaladda adag ee uu ku jiro gaar ahaan midda abaaraha madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdilaahi farmaajo oo la aaminsan yahay in uu yahay ninka xubnaha ugu badan si shaqsi ah ugu leh labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaana doorashadii madaxtinimada soomaaliya ee 15 May oo la aaminsan yahay in farmaajo uu dib u dhigtay dhaqaale bixinta ay u codeeyeen xildhibaano dhan 110 xubnood oo wareeggii ugu dambeeyey codkooda siiyey inkastoo xasan sheekh oo helay 214 uu hantay kursiga madaxtinimada haddana farmaajo waxa ay kaga dhigan tahay 110 kaasi cod in ay yihiin cudud uu ku leeyahay golaha dhexdiisa maadaama sida uu aaminsan yahay 110 xubnood oo uusan dhaqaale siin intii hoolka doorashada lagu jiray inay cod siiyaan inay ka dhigan tahay cudud aan la loodin karin oo uu ku sii dhex leeyahay labada gole ee baarlamaanka soomaaliya sida aynu ka soo xiganay ila ka tirsan xubnaha ka agdhow madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxay qorsheynayaan isaga iyo saaxiibadii inay ku qalqaaliyaan xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee iyaga taageersan inay diidmo cad kala hor yimaadaan qorsho kaste oo ay golaha shacabka hor keento dowladda uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud tallaabada ugu horreeya ee ay diidi doonaan xildhibaanada lagu tiriyo dhanka nabad iyo nolol waxaa la rajaynayaa inay noqoto magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya oo uu madaxweyne xasan sheekh magacaabi doono marka ay dhacdo xafladiisa caleemasaarka ee la qorsheeyey 9-ka bishan inkastoo codka xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ee ku jira golaha shacabka uusan suurtagelin karin diidmada iyo laalitaanka
xukuumadda la soo dhisi doono gaar ahaan magacaabista ra-iisul wasaaraha oo u baahan ansixinta golaha shacabka haddana ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waa in halkaa lagu muujiyo xuduudda xildhibaanada taageersan maxamed cabdilaahi farmaajo ee weli baarlamaanka ku jira si loogu qasbanaado ugu dambeyn in gorgortan ay dowladda xasan shiikh la gasho xildhibaanadaasi oo ay u ogolaato in ay dowladda lasoo dhisi doono wax ku yeeshaan maadaama hadda welwel ay wajahayaan dhammaan xubnihii farmaajo la safnaa oo isugu jira taliyaal ciidan guddoomiyaha gobolka banaadir iyo ku-xigeenadiisa guddoomiyaal degmo iyo xitaa wasiiro iyo xubno kale oo agaasimayaal iyo safiiro isugu jira oo la aaminsan yahay in ay seefta isbeddeldoonka dhadhamin doonaan marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha 20-aad ee soomaaliya ee laga sugayo madaxweyne xasan shiikh maxamuud waxa uu doonayaa maxamed cabdilaahi farmaajo in isaga uu ka faa'iidaysanayo cududda uu baarlamaanka ku dhex leeyahay inuu isku dayo ugu yaraan inuu qalqal ku furo xukuumadda cusub ee uu madaxweyne xasan shiikh soo dhisi doono tan oo ka dhigan mid meesha ka saarayso oo waxba kama jiraan ka dhigaysa hadalkii madaxweyne farmaajo ee ahaa inuu fursad siin doono dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne xasan shiikh maxamuud madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka baay iyo ku-xigeenkiisii dhinaca amniga isaga oo sidoo kale maamul cusub u magacaabay gobollada baay iyo bakool wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa lagu sheegay in markii uu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed uu guddoomiyaha gobolka baay u magacaabay inuu noqdo cabdifataax maxamed ibraahim sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka bakool maxamed macalin axmed iyo ku-xigeenkiisii dhanka amniga iyo siyaasadda wuxuuna guddoomiyaha gobolka bakool u magacaabay maxamed cabdi maxamed oo loo yaqaano maxamed tool halka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu u magacaabay cabdulaahi maxamed nuur madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa faray mas-uuliyiinta cusub inay waajibaadkooda si wanaagsan u gutaan isla markaana ay ka soo dhalaalaan u adeegidda bulshada ku dhaqan labadaasi gobol ee baay iyo bakool ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ay si gaara uga jiraan dhibaatooyin dhinaca amniga ah maadaama al-shabaab ay culays ku hayaan deegaanadaasi oo ay go-doomiyeen degmooyin badan oo ka tirsan labada gobol oo aanay gaadiidku geli karin gobolka bakool ee mas-uuliyiinta cusub loo magacaabay ayaa degmooyinkiisa waxaa muddo sannado ah go-doon ku haya kooxda al-shabaab halka qaar ka mida degmooyinka gobolka baay ay mararka qaar ka dhacaan weeraro ay geystaan kooxda al-shabaab waxaana mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay maamulada labadaasi gobol laga sugayaa inay wax ka qabtaan xaaladaha amniga inkastoo culayskaasi uu yahay mid xitaa ka weyn koonfur galbeed sida uu dhowaan xaflad ka dhacday magaalada baydhabo oo madaxweyne xasan shiikh lagu soo dhoweynayay ka sheegay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ka codsaday madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee soomaaliya mudane xasan shiikh maxamuud in laga caawiyo koonfur galbeed sidii go-doonka looga qaadi lahaa magaalooyinka sannadaha badan ay al-shabaab go-doomiyeen sida diisoor xudur waajid iyo degmooyin kale oo loo diiday gaadiidkii raashinka iyo agabka caafimaad ee muhiimka ah geyn lahaa oo al-shabaab ay hareeraha ka fadhiyaan taasi oo caqabad ku noqotay dadka ku nool degmooyinkaasi oo wajahaya xaalad bini-aadamnimo oo aad u adag maadaama xitaa gargaarkii loogu talagalay uu geli waayey lama oga isbeddelka ay la imaan doonaan mas-uuliyiinta cusub ee uu madaxweyne lafta gareen u magacaabay labada gobol ee baay iyo bakool ugu dambeyna waalidiinta dhalay qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka loogu qaaday waddanka eritreya warbaahinta la hadlay iyaga oo ka murugsan xaaladda ubadkooda ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan caddaymo muujinaya in qaybo badan oo ka mid a caruurtoodu ay ku dhinteen waddanka eritreya intii ay tababarka ku jireen iyo kuwa loo adeegsaday dagaalo ka dhacay gobolka waqooyi ee dalka etoobiya ee tigreegu ay xukumaan halkaasi oo ay ku dagaalameen dowladda etoobiya iyo xoogaga BLF waxay sheegeen waalidiintan in intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo in dhallinyaradaasi laga dagaal geliyey waqooyiga etoobiya oo ay ka qayb galeen dagaalkii lagula jiray jabhada TBLF islamarkaana ay dhallinyaro badan halkaasi naftooda ku waayeen
waalidiinta ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niza mahad maxamed salaad waxay ugu baaqeen in uu warcad ka siiyo caruurtooda xaaladda ay ku sugan yihiin maadaama hay-adda niza intii uu xukumayay fahad yaasiin ay ubadkaasi qortay tababarna ugu dirtay waddanka eritreya iyadoo uu la aaminsan yahay in dhallinyarada tababarka loo qaaday ay badankoodu ku jiraan da-da qaangaarnimada arrintaasi oo walaac ay ka muujiyeen hay-adaha qaar ee u dooda xuquuqul aadanaha oo ka digay askaraynta caruurta ee soomaaliya ku soo badanaysa sannadihii ugu dambeeyey waalidiintu waxay sheegeen inay ka rajaynayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo agaasimaha hay-adda niza mahad maxamed salaad inay caruurtaasi si deg dega dalka ugu soo celiyaan maadaama hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay ka walwalsan yihiin oo ay doonayaan in ubadkooda sannadaha badan ay weysan yihiin ay arkaan si ay uga warqabaan xaaladooda islamarkaana loo kala ogaado inta nool iyo inta dhimatay inkastoo aan la ogeyn xaqiiqada ku aadan in ay dhallinyarada soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday eritreya ka qayb galeen dagaalo ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV.